hogamiyaha ahlu sunna wal jamaa sheekh ahmed shaakir ayaa sheegay in uusan aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee dhowaan lagu dhawaaqay waxaana sidoo kale ahmed shaakir uu sheegay in ay muhiimadda tahay in gobollada dhexe ee dalka lagu soo dabaalo nabad dowladdii hore uu hogaaminayay xasan sheekh maxamuud ayuu ku sheegay inay ku fashilantay dhexdhexaadinta galmudug iyo weliba ahlu sunna wal jamaac waxaana uu sheegay in dowladda hadda uu farmaajo hogaaminayo uu ka rajaynayo in ay gobolladaasi ku soo dabaalaan is-afgarad waxaana sidoo kale hogaamiyaha ahlu sunna wal jamaaca uu sheegay in aanu jirin wax wada hadal ah oo uga furmay muqdisho madaxda maamul goboleedka galmudug iyo weliba kuwa ahlu sunna wal jamaaca xilli uu la hadlayay b b c-da ducaale aniga waxaan ku ogaanay ganacsada inuu yahay marka intaas wax ka badan oo aan ku ogaamaysi jirin annaku waxaan ka leenahay markastaba aan lahayn hor iyo dibba gobollada dhexe waxay u baahan yihiin midnimo waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin walaaltinimo la walaaleeyo waxay u baahan yihiin inay u midoobaan cadowgooda marka maadaama dowladdii hore ay kala qoqobtay dowladdii horena kala qoqobka ujeeddadii ay ka leedaysa ku guulaysan waxaan leenahay annaku markastaba kala qoqobkii yaan loo celinin la mideeyo shacabka gobollada dhexe waxalla wixii ya wax tabanahaya ha laga tiro maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo anugu aan mas-uulka ka ahaa madaxdiisa waaweyn martiqaadba waxay ka heleen dowladda federaalka soomaaliya martiqaadkaas ayaana ajiibnay muqdishoan ku tagnay waxaana ka wada hadlayna waxyaabaha annaka ka maamul ahaan iyo dowladda federaalka naga dhexeeya markii ayada aan ka hadalnana dowladda federaalka waxayna dheheen arrinta dib baan uga hadlaynaa insha allahul kariim laakiin waxaan rabnaa ee gobollada dhexe arrimaheeda inaan galno oo xal aan u helno ay ku midoobaan cadowgoodana ay iska kaashadaan shabaab marka waan ka aqbalnay in maamul loo midaysan yahay oo ka wada dhexeeya dadkii deegaamada oo dhan in laysugu yimaado oo lagu midoobo in la yagleelo waa ka aqbalnay arrimaha marka caqabada unbaa qabsaday caqabadahaas ayay la soco waayeen caqabaha qabsaday waxaa ka mid ahaa dadkii markii hore daba kala qoqobay oo daraag gaarka ka lahaa unbaan weli danahoodii u dhammaanin marka si danahoodii ugu dhammaadaan unbay waxay u sacyinahayeen in ay danahooda dhammaystaan annakuna waxaan aad iyo aada ugu sacyinaynay shacabka gobollada dhexe in ay midoobaan waxalla wixii wax tirsanahaya waxay tirsanahayaan laga qanciyo waxay u sinayihiin ay wada samaystaan dowladda federaalka waa sheegeen in ay annaka ka maamul ahaan iyo ay iska kaan horkeenahayaan qoladii cadaado mana haysa suurto gelin oo dowladda federaalka ma aysa iska kaan horkeena marka wax wada hadal ah oo ay laysugu yimid oo labadii dhinacood dowladdu ay sheegtay laysugu yimaadeen maba jirinba